waxay ahaayeen dhalinyaro kuwaasi jihaatamayo goobaha dagaal waxa kaaga filan yaa dilay fircawn hadhihi al-umma ummadatan nabigu ku tilmaamay fircawnkeedii nabi muuse waqtigiisa fircawn baa noolaa nabigu salawaatullaahi wa salaamu alayhi mid ummadiisi kamida ayaa imtixaanimadii shaydaannimadiisii markii laga yaabay lagu tilmaamay inuu yahay fircawn hadhihi al-umma abi jahl abdurrahman ibn awf muxuu lahaa wiil yar baa dhinacaygiisa soo taagay buu yiri markaas wuxuu igu yiri ya ammi abi jahl waakee waa riwaayad saxiixa abi jahl ma raadinay ninka abi jahl leeyahay waa wiil yar oo ansaara oo madiina ku dhashay oo dhowr iyo 10 jirka oo makaba arag abi jahl ka la sheegay inuu warkiisu maqlay ninka nabiga caay jiray ee maagi jiray ee muslimiinta nafta isugu keenuu maqlay laakiin bidaatiisa ma garan maayo wuxuu se ku dhaarsan yahay inaan abi jahl maanta noolaanin ninka dhana ciidamada wata inuu isagu isku beego dabeetana wuxuu yiri ammi abi jahl mee anigoo la yaaban buu leeyahay kii su'aashiisii ayaa dhanka kalena mid kale iska kaysoo taagay buu leeyahay markaasuu isna ila qarsaday buu leeyahay waxay rabaan xataa inuu keligii mid waliba loo sheego isagu keligii ninka soo dilo kii kale dhinaciga kale istaagay wuxuu igu yiri ammi abi jahl mee war maxaa ku falaysaa ma ku yiri waxay dhahdeen waxaanu maqlay inuu ilaahay nabigiisa caay jiray oo nabigu ka badbaadi waayay waxaan isku dayayaa markaas buu leeyahay maanta inaanu sinaba u baxsanin abi jahl sida geedka u muuqda buu leeyahay baaxadiisa iyo weynidiisa oo ay ciidamo hareer tubayin oo ay ku wareegsayin ay halka ka soo baxay buu labadan wiilna dhinacyadayda kuma aaminaya buu leeyahay waxaan leeyahay buu ma rag waaweyn hareeraha ka xigaan yani hatta meelahay ka xigaan ayaanu ka aamin qabin in weerarku ka soo galo inuu day abi jahl u diro mudaaye haddana markuu arkay nimankan isay musirriin ugu yihiin abu jahlka intaan leeg inay ka takhalusaan ayuu wuxuu yiri waa ka ninka raadinaysay labadiiba waa duuleen waa ku yaaceen abi jahl ciidankii watiyo wixii oo dhan inta la jeexaa seefta lagu boobay dhulka loogu tuuray dabeetana nabiga mid waliba u yimi isagoo ilaahay rasuulkiisa iyo abi jahl baa soo dilay ana dilay iyadoo la isku hayo wuxuu ku yiri seefihna miyaa maydeen may bay yiraahdeen miyaa masaxdeen may keena buu yiri seefihna seefahoodii buu aagay dabeetana wuxuu yiri kilaakuma qatala labadiinuba waa disheen buu nabigu ku yiri labadiinuba seefihini waa ku dhaceen oo abi jahl labadiinuba waa dishay ibn afra muaad ibn amr ibn al-jamuh iyo muaad ibn al-harith waa laba wiil oo yar yar oo ansaar oo dhalinyaro ah oo aan arag ay abi jahl ka inta la ka takhalusay bal amant عالم الإسلام دول وين ولا يقانو سند يا إنديا سند وقبل كسرية باكستان يا إنديا أنت إذا صاروا أردن أما غيبت إذا بدن وحفرتي محمد بن القاسم علماء تاريخ التلمامان محمد بن القاسم ويل تدبي تمشروها يعني ماذا هو قامين يقول القاسم ما أنت مسلم كنت جاي فرتي سلام كصادري وحها محمد بن القاسم حلنا وحي هاي ضدك كاني أمد وحنور ربطين حقيقي سو سلف الأمة النوع عصبي هانشري إمام الشافعي مركو يمي إمام مالك موطأ وكقادني 8 سدح جربوها isagoo ka yimi marka reer maka sufyaaneenka iyo cilmigoodii isagoo reer maka soo dhameeyay ayuu madiina u yimi si uu imaam malik muwatta uga xambaaro dhowr iyo 10 jir buu mufti ku ahaa oo fatwoonay aimadu noocaas ay wada ahaayeen imaam al-bukhari waxa la tilmaamaa wuxuu leeyahay 18 jir baan ahaa buu leeyahay markan qadaaya saxaaba wax ka qori jiray 18 jir baan ahaa markuu maxay qadaaya saxaaba wax ka tasniifinayay dadkii muslimiintii hore waxay ahayn dad wax u nool cimrigu waa intaan aynu nool lahay inta ugu macaanina waa da'dan aan joogno inta ugu macaani waa da'da dhalinyaranimo ee wada joogtaan hadda waa da'da si dhowr iyo 10 jirka iyo 20 jirka iyo 30 jirka leh waa da qofku wuxuu rabo uu xaqiijin karo waa da qofku waqtigiisa oo dhan uu leeyahay waa da qofku caafimaad qabo waa da qofku uu koritaan ku jiro jidhaan aqli ah da markuu gaaro qofku xagga kale u socda wax waliba way sii dhinmayaan laakiin marka kan wax waliba way u ziyaadayaan laakiin waxay ku xidhan tahay qofku hamiga uu xambaarsan yahay inta uu yahay iyo waxa uu rabo inuu bedelo waxay leenahay taariikhdii muslimiintii hore cidii wax bedeshay ee nolosha tan gadiday dhalinyaro ay ahaayeen saxaabada taabiciinta salafkaasi dhalinyaro ay ahaayeen haday cilmi tahay iyo fatwo iyo aqoon la barto haday jihaadtay حتى مامول يهجامنتي أسامة بن زيد كو نبي جعلا أبيه هنا وجعلا
18 jir buu ahaa markuu hogaaminayay ciidamada Mu'ta markii uu ciidanka u dhiibay nabigu sallallahu wasallam alayhi 18 sano ayuu jiray 18 jir nin ah ayaa wuxuu hogaaminayaa ciidan loogu talagalay inuu waajaho maxay kristankii oo dhan ciidan dhowr boqol oo kun ah ayaa loogu talagalay inuu waajaho isagoo wiil 18 jir ah idan qaadatul juyush ayay ahaayeen macaarigta rag bay ku ahaayeen cilmiga rag bay ku ahaayeen wax kasto nolosha waxay rumaysanayeen inay bedeli karayaan faraqa inoo dhaxeeya muxuu yahay waxa inoo dhaxeeya koowaad wuxuu yahay waxay haayeen iyagu kow dad iimaan qalbigooda galay mabda'na u nool rumaysanna cimrigu inuu yar yahay ee intan yar inuu ka faa'iideeyo maximum inuu ka faa'iideeyo intan yar waa wax yar waa saacado cimrigu hadii la tiriyo waxaad nooshay oo dhamay laakiin saacadahaas buu rabay inuu nolosha gadiyo oo wax badan ka sameeyo